casharkeennan waxa aynu ku baranaynaa qaybti saddexaad ee trinomialiska. Laba qaybood oo hore ayaynu soo qaadanay oo aynu ku furfuraynay ama ku isiraynaynay trinomialiska ama saddex tibixlayaasha. Qaybtanna waa qaybtii ugu dambeysay. Waxaynu ku rabnaa inaynu furfurno labadan problem ama labadan su'aalood ee halkan yaala. Labadan su'aalood kuwii hore aynu soo qaadanay, labadii fiidiyo aan soo qaadanay way ka duwan yihiin. Waxay uga duwan yihiin waxa weeye powerka degree of polynomial-koodu 2 uu ka weyn yahay. Hadda kan degree of polynomial-keedu ama powerka ugu weyni waa 4, kanna degree of polynomial-keedu ama powerka ugu weyni waa 6. Labadii fiidiyo way hore ee trinomialiska aynu soo baranay dhammaantood powerka ugu weyni wuxuu ahaa 2 buu ahaa. Dhammaantood waxay ahaayeen quadratic bay ahaayeen. Quadratic waxa la yiraahaa marka degreega ugu weyn uu noqdo 2 markuu noqdo. Laakiin kuwani kan degreega ugu weyn waa 4, kan degreega ugu weyn waa 6. Marka way ka duwan yihiin. Waxaan rabnaa marka inaynu labadan furfurno oo ka shaqeyno. Labadan kan iyo kan xiriir baa ka dhexeeya, yacni dhinac waa iskaga mid. Waxay iskaga mid ka yihiin eegasta halkan taalla iyo halkan taalla baawarradoodu way isku laba laabmaan. Hadda kan baawarkiisu waa 2, kanna waa 4. Haddaan 2 laba ku dhufto maxaa ii soo baxaya? 4 kana ii soo baxaya. Marka baawar 4 kan iyo baawar 2 kan way isku laba laabmaan. Kanna waa la mid. Hadda baawarka eegastan wadato waa 3. Tan baawarka wadatana waa 6. Marka 6 iyo 2 waa isku laba laabmaan. Haddaan 3 ku dhufto 2 ku dhufto maxaa ii soo baxaya? 6 baa ii soo baxaya. Marka trinomialiska baawaradoodu variable-ka ay leeyihiin baawaradoodu haday isku laba laamaan waynu furfuri karnaa, waynu ka shaqayn karnaa. Bal tan hore marka hore aynu isku daynayno inaynu ka shaqayn. Waa su'aashan halkan inoo taala. Waxaan rabnaa inaynu furfurno. Marka ugu horeysa waxaanu isticmaalaynaa wax la yiraaho substitution ayaynu isticmaalaynaa. Substitution yacni waxa weeyaan inaynu variable-ladan x tan halkan labadan x-ta yaala inaynu wax kale ku bedelno. Substitution waa bedel, inaynu wax bedelno oo wax kale aynu ku bedelno. Marka waxaanu samaynaynaa labada x-ta halka yaala ayaynu bedelaynaa. Waxaanu x-ta halkan powerkeedu yar yahay waxaanu ku bedelaynaa t. Tan powerkeedu weyn yahayna waxaanu ku bedelaynaa t square. Marka x square waxay la mid tahay leenaa t. X square halkan taala t bay la mid tahay. X power 4 na maxay la mid tahay? T square bay la mid tahay. Marka labadaas ayaynu rabnaa inaynu ku kala bedelno. Taas waa talaabada ugu horeysa ama stepka ugu horeeya. Labada eegas ta hore ta yar t ku bedelo, ta kalena t square ku bedelo. Marka aynu samayno, waxay la mid tahay leenahay x power 4 muxuu la mid yahay inaynu t square. So t square baan halkan ku qoranaynaa, minus tan soo qaadanaynaa, 8 kaasina soo qaadanaynaa. X square maxay la mid tahay inaynu, waxay la mid tahay t bay la mid tahay. So t baan halkan ku qoranaynaa, plus 16 kaas ayaynu halkan ku sii qoranaynaa. Marka hadda kaasi waa stepka koowaad. Waxaynu samaynay meeshii labadan variable ayaynu substitution ku samaynay oo aynu bedelnay. Maxaa inoo soo baxay? T powerka ugu weyn uu yahay quadratic ama power 2 weeye. Marka waynu furfuri karnaa kuwii hore aynu soo dhiganay oo kale noqotay hadda. Marka maxaynu samaynaynaa 16 kan halkan yaala, marka waxaa laba number la isku dhufto waa 16. Marka la isku darana waa 8. Marka labadan number baynu raadinaynaa, marka la isku dhufto 16 noqonaya, marka la isku darana 8 noqonaya. Marka 16 maxaa keena? 16 waxaa keena 4 lagu dhuftay 4 waa 16. Waxaa 16 kale oo keena 8 lagu dhuftay 2 iyana waxa weeyaan waa 16. Marka labadan iyo labadan ayaa keena 16. Laakiin labadeebaynu qaadanaynaa, ma labadan sare aynu qaadanaynaa mise labadan hoose? Kana inoo kala sheegaya. Marka la isku daro waa 8. Marka labadan weeye sare, marka isku darno waa 8, marka isku dhufanana waa 16, marka labada number aynu qaadanayno waa 4 iyo 4. Waa inaynu variable raacinaa. Halkan variable-ada halkan yaala waa t, soo mid kasta waa inaynu t raacinaa. Sidoo kalena waa inaynu calaamada raacinaa. Halkan balaas baa taala, soo hadday balaas taalo labadooda calaamada ay qaadanayaan waa calaamada halkan taala ee minuska, soo labadooda waxaan raacinaynaa minus bay raacinaynaa. Labadan intaynu soo qaadano ayaynu intan meesha intaynu ka saarno ayaynu ku bedelanaynaa labadan. Saas ayaynu samaynaynaa. Marka waxay la mid tahaan leenahay next step
waxa weeyaan t square ta soo qaado and kan soo qaado ama kan ka rabti horaysi minus 4t hadana kan kale minus 4t kale plus 16 ayaynu soo qaadanayna kadibna laba laba isu raaci labadan maxaa ka baxaa labadan maxaa ka baxaa ayaynu leena marka labada hore waxa ka baxaa een waxa ka baxaa labada hore t ba ka baxda t ba ka baxda so t baan ka saarna so t square marka t u qaybisa maxaa ku soo haray t ba ku soo haray calaamada soo qaado minus ta 4t iyo waxa isu qaybisa iyo t 4 ba ku soo haray labada t way isla baxayaan minus kan halkan yaala halkan dhigo labadan maxaa ka baxaa halkan yaala inoogu qoran en waxa ka baxda 4 so 4 baynu ka saarna en minus 4 ayaynu minus 4t ba waxaan u qaybinaynaa minus 4 minus 4t ayaynu qaybinaynaa minus 4 so minus iyo minus waa plus 4 iyo 4 waa isla baxeen maxaa ku soo haray t ba ku soo haray so t ga halkan ku qoranayna en haddana 16 ka halka yaala ayaan waxaan u qaybinaynaa minus 4 minus 4 baan u qaybinaynaa so waxa inoo soo haraya minus 4 baan inoo soo haraysa so minus 4 ka halkan ku qoranayna kadib maxaan sameynaynaa labadan waa isku mid mid baynu qaadanaynaa hal mid ah ayaynu qaadanaynaa sidana noqonaysa x minus 4 ayaynu noqonaysa labadan kalena bracketayn furano x taas t taas soo waxaan ka wadaa cafwan halkani x maaha weli x maynan gaarin waa t marka labadani labada halka yaala waa isku mid baan mid baan soo qaadanaynaa waa t minus 4 way t da halkan taala halkan dhiganaynaa intana halkan soo qaadanaynaa halkan ku qoranaynaa marka answerkeeni waa tan and laakiin halka kaga harimayno halka kaga harimayno and answerka ino soo baxay waa t minus 4 iyo maxay ino soo baxay t minus 4 baa ino soo baxday t maxay la mid ahayd t dan waa xisaabta in la siiyay waxay ahayd x bay ahayd x variable bay ahayd marka waa inaynu x bar variable dib ugu bedelana waayo waxayna la ka rabaa waa x variable t maaha waxayna la ka rabaa t inaga ku buuxsanay meesha marka t maxay kula mid ahayd hal t maxay kula mid ahayd t waa tan maxay kula mid tahay x square bay kula mid tahay so meel kastoo t taalo x square ku bedelo x square t dan x square meesheeda ku bedelo minus 4 kan soo qaado kadibna labadana bedelo iyagana waa x square minus 4 haddaad rabtid horta jawaabtii waa tan haddaad rabtidna sii furfur waa sii furfuri karnaa halkan haddaad kaga tagto waad samayn kartaa waa wax kuu bannaan haddaad rabtidna sii furfur oo hadda intani iyo intan waynu sii furfuri karnaa waa xeerkii mid ka mid ah xeerarkii aynu soo dhiganay mid ka mida weeye labadan xeerarkii aan soo dhiganay waa xeerkii la odhan jiray muxuu ahaaye difference of two squares marka kan haddaan furfurno muxuu noqonayaa x plus 2 iyo wuxuu noqonayaa x minus 2 ka intana maxay noqonaysaa intaa in leg x plus 2 iyo x minus 2 bay noqonaysaa waa xeerkii difference of two squares aynu soo dhiganay weeye marka labadani iyo labadan waa plus soo waxaan u qori karaa sidan aan u qori karaa waa x plus 2 square baan u qori karaa waayo labadan iyo labadan waa x plus 2 oo laba ah 2 gani wuxuu tilmaamayaa waa kan labadii waa labadan iyo labadan saasaan u qori karaa labada kalena waa x minus 2 iyo x minus 2 iyagana sidaan u qori karaa x minus 2 soo jawaabteeni waa tan intan markaan furfurno maxaa inoo soo baxay waxaa inoo soo baxay x plus 2 square lagu dhuftay x minus 2 square jawaabtaas ayaa inoo soo baxday and marka sidaas ayay noqonaysaa stepka ugu horeeyaynu qaadnay waxa weeyaan inaad powerka tayar t ku bedelato tanna t square ku bedelato kadibna aad sidii caadiga ahayd uga shaqayso marka qiimaha t aad heshana x dib ugu celi aynu soo dhiganay halkan markay maraysona haddaad rabto sii furfur jawaabtana inoo soo baxday jawaabtana waa jawaab saxa weeye halkaa waynu kaga tegi karnaa laakiin waynu sii furfuri karnaa difference of two squareskan soo dhiganay ayaynu ku furfuri karnaa bal su-aasha kalena aynu ka shaqayno su-aasha inoogu xigta ay kale iyana waa lamid sidii hadda aynu samaynay oo kale ayaynu kuwanna samaynayna waxaanu samaynaynaa x power 3 gan t ku bedelo x power 6 gana t square ku bedelo sidii hadda aynu samaynay oo kale ayaynu samaynaynaa marka waxaan leenahay x t waxay lamid tahaan leenahay x power 3 t squarena intanay lamid tahaan leenahay t square iyana waxay lamid tahay
intana la mid tahay oo x power 6. Marka meel kasto ay t taa x power 3 taala t ku bedelo, meel kasto x power 6 taalana t square ku bedelo. Marka step kaasi waa step koowaad. So x power 6 maxaan ku bedelayna t square ban ku bedelayna. T gan aan hada rabto n ba ka dhigi karta, hada rabto n ba ka dhigi karta xarfka doonta ka dhigaysa. Aniga ba doortay t ga doortay. Eregan taada doortay, laakiin xarfka doonta ka dhigan karta. Yaani waa variable, waa doorsoome ka rabta ka dhigi, waa alphabet. Marka ka rabta ka dhigan karta. Marka t square ban ku bedelaynay, balaastan inoo soo qaad halkan inoo dhig 18 ban halka ku qoranayna x power 3 maxaan ku bedelaynay t ba inoo baynu ku bedelayna substitution baynu ku sameeynaa. Balaastan soo qaado halkan dhigo and 81 ka soo qaado halkan dhigo. Taas waa step koowaad. Substitution baynu ku sameeynaa. Waynu bedelay variable key x oo waxaan u bedelnay t baynu bedelnay xaraf kale. And step ku xiga wuxuu noqonaya intan waa quadratic expression. Waa expressionadii hore videogii part 1 ki oo kala weeye. Marka waa inaynu furfurnaa. And marka inu furfurana waxaan leenahay marka 8 laba number la isku dhufto waxa weeyaan waa xuna siinaya koobis 18 marka la isu geeyana waa 18 marka labada number baynu raadinayna marka la isku dhuftana koobis 18 marka la isu geeyana 18 horta koobis 18 maxaa keenay waxa keenay koobis 18 9 lagu dhuftay 9 waxay way keentaa oo waa si koobis 18 waxa kala koobis 18 keenay and muxuu hayay 81 lagu dhuftay 1 yana koobis 18 way keentaa laakiin ma labadan sare inu qaadanayna mise labadan hoose number kana inoo kala sheegay halka yaal marka la isku daro waa 18 marka labada sare markaan isku darno waa 18 wey marka isku dhufanana waa koob iyo 18 wey marka labada number aan raadinayno waa labada waa 9 iyo 9 marka in labada number helo waa inaynu variable raacina variable halkii noo yaala waa t wey marka waa inaynu midalba t raacina mid kasta waa inuu t raacina marka inuu variable ka raacino waa inaynu calaamad raacina halkan calaamada taalo waa plus marka labadoodu calaamaday qaadanayaan waa labada calaamada halka taalo haday halkan plus taalo calaamada labadoodu qaadanayaan waa calaamada halkan inoo taalo ayay qaadanayaan marka labadooduba waa plus marka labo waxaan helay term ama laba tabix baynu helay waynu soo qaadanaynaa intaan meesha ka saareynaa labadan aynu ku bedelaneyna kadibna waynu fududeynaynaa xisaabteen marka saas ayaynu sameynaynaa aynu sameyno aan waxaan leenahay waxay la mid tahay aan waxay la mid tahay leenahay aan t horta t square inoo soo qaad calaamada plus taana inoo soo qaad 18 kaas inoo meesha ka saareyna aan 90 gan soo qaadana halkan yaala plus tan iyo 90 gaas isla soo qaadana hadana inta plus tan iyo 90 gaas isla soo qaadana hadana aan hadana inta inoo soo qaadana plus 81 labada way saacilana labadaana way saacilana labadaana way saacilana kadibna waxaan fiirineyna wixii ka baxa labada hore maxaa ka baxa labada hore waxa ka baxa labada hore waxa ka baxa t ba ka baxda so t baan halka ku qoranayna t square t marka uu qaybiso t ba ku soo hadhay calaamada soo qaado plus tan halkana 9 ba kaaga soo hadhay plus tan halka taa la soo qaado labadan maxaa ka baxa halkana waa 81 halkani waa 81 weey waan ka tagay marka labada maxaa ka baxa waxa ka baxa 9 ba ka baxa so 9 baynu ka saareyna 90 baynu 9 u qaybineyna maxaa ku soo haray t ba ku soo haday plus tan halka taa la soo qaado 81 kaas intii u qaybineyna 9 ba ku soo haday kadibna labadan waa isku mid labadana waa isku mid mid qaado labada bracket ku jira marka waxa noqonaysa t plus 9 bracket hadana bracket kala furo t dan halkan ku qoro intan soo qaadayna halkan ku qoro marka jawaabteenii waa t plus 9 bracket open another bracket t plus 9 close the bracket marka intan weeye jawaabta inoo soo baxday waa intan laakiin halka kaga tagmayno xisaabta ina la siiyay waxay ahayd variable key wadata x buha ma t ma marka waa inaynu x dib ugu celina t baan oranaynaa maxay inoo la mid ahay t waxay inoo la mid ahay x power 3 baynu la mid ahay marka meel kasto t taalo x power 3 ayaynu ku bedelanaynaa halkan t da taalo x power 3 baynu ku bedelanaynaa and halkan t du halkan ay inoo taalo x power 3 ayaynu ku bedelanaynaa meel kasto t taalo x power 3 ku bedelo halkan x power 3 ku bedelo calaamada soo qaado halkan dhigo 9 kaana soo qaado bracket kala furo t dan waxaan ku bedelanaynaa x power 3 baan ku bedelanaynaa x power 3 plus ta soo qaado halkan dhigo 9 kana halka qoro kadibna waxaan sidan hadaan rabtana waad sii furfuri kartaa oo sum
and or difference of two cubes can sort the ganite. Can you can what see for Furicata? Like in when Conayan, Hisaba, and by Conayan, America and when Kittigina, Sida Sin, Halka, Sas, Sidan answer Kahata Halkan in Oyala, what you have to Sahara, and Mohai, and Merkin into Furno. Hadaraptana what see for Furicata, Canova for Furicata, Canova for Furicata, Lavala or Kubana. Marca, Madame X power 3 plus 9, ye X power 11, ye 11, can ye can have this committee in Wahanukori Karasidan. X power 3 plus 9 square. Square can mean is Wahawayan while Lavadan, Wayan. Marca Chuapta in El Carabo, Wachuapton. Marca, Wahalan, like Lavada American for Furno, Saptal Katamakan for Furno, Wahan also by X power 3 plus 9 bracket power 2. Chuapta in El Carabo, Wachuapta way.